Shaqo la'aantu waa mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee ay wajahaan dhalinyarada waxbaratay ka soo baxday jaamacadaha dalka, waxayna u horseedaa inay dhalinyaradu ku fikiraan go'aamo khaldan sida barashada waxyaalaha mukhaadaraadka ah iyo inay ka hajiraan waddankooda. Nidaamka shaqo abuur ee looga faa'iideynaya dhalinyarada iyadoo la iskugu xidhayo nidaam iskaashato waa qorshe ay dawladdu sanadadii u dambeeyay u qaadatay in lagu dhimo shaqo la'aanta baahsan. Iskaashatada Daldis Furniture ee magaalada Goday waa iskaashato ay ku bahoobeen dhalinyaro ka faa'iideystay nidaamka shaqo abuurka ee looga faa'iideynayo dhalinyarada. Gudoomiyaha iskaashatadani Daldis Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa sheegay in markii ay ka faa'iideysteen fursadani shaqo abuur ay noloshooda wax weyn iska bedeleen marka la barbar dhigo markii aysan haynin wax camal ah waqti xaadirkana ay awoodeen inay dhalinyaro kale fursad shaqo u sii abuuraan. markii horeysay isaxaan baan u aasaasan markii ugu horeysay laakiinse qofku inuu heer gaaro way ku adkaanaysaa haddaysan dawladdu gacan siinin marka dawladdu ugu gacan badan ka helay alxamdulillaah rabbil caalamiin waana shaqo abuurka maamulka meelaha qayb ka mid ah marka laga sii shaqo abuurka noqonay ku soo biirnay sharciga qaadanay la sharciyeeyay alxamdulillaah baa isbedel badan baan helay xitaa anaga waxaan awood u helay in markii hore meesha laba shaqaale ama saddex shaqaale ka shaqeynayeen inay shaqaale fara badan inoo shaqeeyaan ummad badan ay magarasa maartay ka faa'iideysato ruux isoo wax bartay oo waxbarashadii leh وهذانا waxay noqon karaysaa fursad kale oo dheeri ah oo ka shaqeeyo aqoontiisii iyo farsamada isku geysto qofkii wuxuu noqonayaa qof noloshiisa darbiyada is bedelaysa waxaana laga maarmayaa in dawladdu mushaar uga sugo oo siyaasadda madaba taagnaado laga maarmayaa marka waxaan dhilahay dawladdu arrintaas insha Allah culays ka saarto shacabkuna waxaan dhilahay dhalinyaradu Soomaalida iyo taataagaas kaga badan marka maadaama fursad tahay shacabkuna waxaan dhilahay ka faa'iideysteen dawladdu insha Allah sanadada dambe iyo xilliyada dambe soo socday xilliyada dambe la gaari doonaba inay fursad ay uga dhigta dhalinyarada shaqo abuur lagu sameeyo si mishaarkan ruux salaad mishaar qaata noloshiisu waxay noqonaysaa waa faleen baan dhahnaa faleenbo waxa yar oo mishaar ilaa mutaan ku baqaato meel lama gaariso laakiin qof wada xoogiis ku shaqeeyo meesha toonku suula waxa laga yaabaa inuu toddobaadkiiba inuu toonku inuu helaas ka dhici karaysa marka xoogiisa qofku inuu aamino ka shaqeyso dawladdu inay ku dhiirigeliso shacabkana ka faa'iideysan shaqada soo dhaweynaya dhankooda dhalinyaradani ka sii faa'iideysatay fursadda shaqo abuur ay ka heleen iskaashatadan ayaa tilmaamay inay tahay fursad labaad dawladda abuurtay يعني نسيسي وأنا كفاية سني شقاور قمنا أنا كاس نواش شقاوين قمن ونفط النادي مصاريف النادي بيلك الراركي وعلبوها كأننا وحيال بقى سيف بدلي ونواش نور في عنها سنة إسكبا موجودة كفي عن فرحسنها شغال كفي عنها يعني ذا واحد شغال شقاور لسيو يا في عن يكفي الإستان shaqalaan iska fadhiyo waxa ma qabanayso Marwar Raxma Cabdi Cumar maareeyaha wakaaladda shaqo abuurka iyo damaanad qaadka cuntada ee maamulka magaalada Goday ayaa sheegtay in sanadkii tagay 2012 ay shaqo abuur u sameeyeen 84 iskaashato isla markaana dadaal dheeri ah loogu jiro sidii kor loogu qaadi lahaa fursadaha shaqo abuur ee dhalinyarada looga faa'iideynayo kulli shaqo abuurku noocyo badnaa qayb wuxuu ahaa full funding oo lacagtan loogu talagalay dhalinyarada ay ahayd oo ay ka faa'iideysteen xubno 650 xubnood ah oo 84 iskaashato shirkadood ay ka faa'iideystay waxaa jirtay deyn caadi ah oo iyadana aan bixinay oo dadka tan ay ku qaataan xujadaha dhalinyarada aan ku siino oo kaleeto aad waxaan duwan gelinay dad 10,075 xubnood ah 2012kii wax shaqada dawladda helay wax maxaan ku dhahay shaqooyinka hay'adaha aan dawliga ahayn ka shaqgalay wax mashaariicaha dawladda shaqo abuur looga sameeyay yacnaha inta badan dad badan oo fiican baan u sameynay shaqo abuur waxaan noo qorshaysnaa labadii rubacii tagay 80 shirkadood baa waxaan u sameynay shaqo abuur oo deynta caadiga ah yaan u sameynay dadkaas oo ah dadkii aan uga faa'iideynay deynta caadiga ah shaqaysan haya functional goobahoodana ku sugan dadkaas oo ah dadkii ku qaatay xujadahooda kala duwan lacagta deynta aan u fududeynay kadib waxaan noo qorshaysan sanadkan 9231 xubnood ee duwaan gelinay in aan yacnaha aan uga faa'iideyno jaanisiyada kala duwan ee fursadaha shaqo ee ka banaan magaalada hadda qofku waxaan dhihi lahaa dhalinyaradu ha ka go'naatay in ay shaqaystaan oo shaqadooda qabsada shaqo inay qofku waa inuu noqdo isaga shaqadoon oo ka go'an tahay qofku inuu shaqadoon yahay dhalinyaradu waxaan dhihi lahaa inay ku daydaan dadka shaqo abuurka loo sameeyay ka faa'iideystay mustaqbalka fiican ka yeeshay dad kaleeto maxaan ku dhahay bulshadii kamidana shaqo abuurka u sameeyay kolka waxaan ku soo dhaweyn lahaa in ay one-stop centerada iska duwan geliyaan sheegaan inay shaqo la'aan yihiin kadib duwan gelintooda kadib annagana insha Allah aan uga faa'iideyno jaanisiyada shaqo ee ka banaan magaalada